ku keedsoomina nabadoonka anaga duubanay xilkiina kama aanan qaadin hadaan u baahanno waxay u baahan tahay inaan shir qabanno inaan isu nimaado xilkan aan uga qaadnay u baahan tahay nooma dhisin nimanka xamarka yim nooma ay sadisin nimanka dibadda ka yimid nooma ay sadisin hadana xilka ku nooga ma qaadi karaan waa dad aan wax ka sheegi karin waa dad aan odogoodii ahay waa dad aan ehelnahay waa dad aan qaraabanahay waa dad aan xigaal iyo walaal intaba wadanahay laakiin la qalday oo loo qalday been cidla raama beenana loo garaacay meesha waxa ka dhacday arrin fowda ah oo gruub dana gaar ah ilaa sameeyay oo yiraahdeen waxaan dhisnay nabadoon waxba kama jiraan nabadoonkii ay ku midaysnaayeen reer warfa waa kan waa maxamed xasan cusmaan bartaan oo xaadir ku yahay waxaan ogeysiinaynaa walaalaha dhammaantood inaan waxba ka jirin nabadoonkii la duubay war reer warfa ma qaado nin qabiil kalaahay inuu siyaasad ka dhex raadiya ama ayaga mid ka midhi uu siyaasadda inta guriga dariishada gacanta ka soo rito uu ka raadiyaa uma qaadanto wax ugu hagaagi maayaan ayagu ku kala dirayaa maahane waxba ka hagaagi maayaan waxaad marka na tusteen warfa ayoo qaybsan nimanka ka qayb galay colaadda ay reer warfa u qabaan bay na tuseen in barnaamijkaas looga tilaabay ee reer warfa inta bamka la dhex keenay looga dhex tagay si kaloo la yeelo markii la waayay la yidhi hala isku gubo in uu aqli warfaana ka gadma gobolkana ka gadma saleebaana ka gadma ayuu la imaan doonaa oo waa iska badbaadi doonaa insha allahu sida aan ku aqaano aqligiisa iyo ra'ligiisa haddaan loo dambayn maanta waxaan meeshaan iskugu nimid inaan ka hadalno wixii ka dhacay meeshaan la yidhaahdo teendhada wixii ka dhacay inaan aan ka wada hadalno oo wixii fikirka aan ka qabno aan halkan ka soo jeedino fikirka aan ka qabno horena waa u sheegnay haddeerna waa sheegaynaa fikirka aan ka qabnaa waxay u yahay inaan nabadoon leenahay nabadoon guud aan leenahay nabadoonkeennuna uu yahay maxamed xasan cismaan uu yahay geeddi nabadoonkii guud oo reer warfa inuu yahay meel lagu bedelay iyo meel looga qaada xilkana aanan joogin aanaanan arag shirkaas hadduu meel fiican yahay anaa tegi lahaa horta oo baalkii ay meel wax kayra lagu hayo anaa tegi lahaa meel kayr lagu hayo weligay kama baaqan anaa tegi lahaa midaas aan uga gudbaa waxaan ku darayaa walaalayaalka walaalaha ajiibay in ayna reer warfa ishaysta ay gelin dhibkooda ay dhex gelin waa ku mahadsan yihiin walaalaha tegey oo aan ogahay laba nabadoon maahane inta kale inay ahayn wax nabadoona ay ahayn samadoonna ay ahayn dad iska baarabari kooba inay ahaayeen na iyagana waa ku mahadsan yihiin waana la xisaabtami doonaa balse kuwa aad tegin oo nabadoonnada oo ahlukayrka oo suldaanku ugu horeeyo waa ku mahadsan yihiin waa ku mahadsan yihiin aqliga ay uga joogeen warfaa ishaysta inay dhex gelin aad iyo aad ay u mahadsan yihiin waan u mahad celinaynaa suldaankan u mahad celinaynaa ugaaskii oo naga xanuunsan allah noo caafiyan uga mahad celinaynaa saleemaanka aad tegin oo nabadoonnada aad teginaan u mahad celinaynaa waana mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu khilaaf baa taagan oo beesha reer warfaa ka dhex yimid dad dhallinyaraa oo caro nooga yimid ayaa waxay noo soo waarideen qayb khilaafa waxay noo soo waarideen qayb dhibaato ah meeshaan bay shir ku qabteen waxay yidhaahdeen nabadoonkii aan xilka ka qaadnay waxaan u sheegaynaa saleebaan oon warfaa u sheegaynaa oon dowladda galmud u sheegaynaa dadkaasu inaynan ahayn dad reer warfaa ka turjumaya inay yihiin dad fawdo xamar iyo dibadda laga soo waariday inaysaban ahayn dadkii nabadoonka dhistay waxaan u malaynayaa saleebaanna waa ogyahay reer warfaana waa ogyahay nabadoonka waxaa dhisatay dadka u dhexeeya dacdheer iyo ceelhuur waxay xilka ka qaadi karaan markii ay doonaan oo ay isu tagaan marka iyagu isu tagaan ay xilka ka qaadi karaan dadkii dhistay oo intaa joogay oo maqan oon qof ka joogin ayaa waxaa yimid dad xamar iyo caro kale ka yimid shir bay qabteen waxay sheegeen shirkaasi gacantaaga anwada gacantaag meel nabadoon lagula doortana ma aqaano meel looga qaadana ma aqaano si gacantaaga nabadoonkana xilka uga qaadeen waxaan u sheegaynaa saleebaan waxaan u sheegaynaa warfaay waxaan u sheegaynaa galmudug barnaamijkaas inaan barnaamij reer warfaa ay og yihiin ama ay waafaqsan inuusan ahayn inuu yahay fawdo saleebaan waxaan u sheegaynaa haddana fawdadu waa bilaabataa
مركب بلابطه ومضى إلهي ولا واسب على طا سلامان وحان الشيء إن قريبتا فوضى سان كقريب قلن ومهتين فوضى قريبتا عن كقريب قلن وسلطان كوهر وأقول سو كتير أنا بدون هذا بدون سلامان كجيران ومهتين قريبتا فوضى كقريب قشوا عن الشيء إن وريهم كوساس عطا تضحم فوضى بلابطه مالكم ما أكاتو ما أنت رأور فايا فوضى كده حجرته خلاه وحال غيا وقبيلات كليني كده حجرتي برنا قبيلات كلي كده حجري دونت وحان لنا دقن كالسلابان أيضا لو يليو والله لو يليو ودقن كمسلم لو يليو برنامج سياسي لو كتسوم يعني لو كتسوم هدي لو كتسوم وحا إيمان دونت وقت دقن كالسلابان رأو بابو وننك سا انت أفر صوت دي أرصده وقوغل دكتو ويراد هبل حلقة واقع قاد ها إيمان دونت وحا إيمان دونت دادكي نبادون دور طبا dadka la in ka daba kacaan oo yiraahdeen xilki waa ka qaad waxa la ina salaamaan waxa ku kadsoominina adinkoo rawr faamanta khilaafka ka dhex jira adinkoo ilaalinaya oo ilaalinaya qabiilnimadooda oo ilaalinaya walaalnimadooda dadka ninka halka qabiilkoodu asagu talab beelo adiga wax ku tarima garabkaaga ku banaa hadaa qabiilka tala xumadiisa iyo dhibaatooyinka ka dhex jirta aad bari taartana adigana bariyeeku ay ku ay waxa way hoosada taala waxaan leenaa marka barnaamijkaas barnaamij rawr faa u dhanyeen ma ahan barnaamij ay ku kala baran yihiin ma ahan barnaamij ay ku saddex meeloodsan yihiin ma ahan waa barnaamij dadkii deegaanka joogay oo halka qaybta halka aan leeyahaydo galmudug joogay oo rawr faa aan waxba isoo waxba kala socon waxaan leenaa ku kadsoomina nabadoonka anaga duubanay xilkiina kama aanan qaadin hadaan u baahanno waxay u baahan tahay inaan shir qabanno إنا نسون ما هذا حل كان الواقع أنه وبعند نوما دسين نما كعمر كييم نوما يسال دسين نما كدبيد كييم نوما يسال دسين هذا نحل كون أقام قاعد كران وحن لنا هاي وأذو الك ولا له إنك هذا الك أكو هاللي ولا ليا لو كجوج هكو كتسو مننا قبيل كده حيس دبعتها كأبورنا إن راور فامدة هايين ما نطول لقب بلعب هذا وحوي واحد لحقي لنا بمن تقول حقر حذين waxaan leenahay ninkii wax taray dhaqaale ninka dhaqaalaha ku bixin ayuu ku bixin wax wanaagsan ku bix israaca qabiilka ku bix ninka maskaxda ku bixin ayuu ku bixin maskaxda wax wanaagsan u adeegso israaca qabiilka u adeegso isku keenka qabiilka u adeegso waxaan leenahay ninka guriga ku taageeray guriga ku taageeray qilaaf qabiil qilaaf gurigaaga ku taageeray haku hadii la yimaan gurigaaga waxaad ku taageertaa qabiilkuna israaca waxaad ku taageertaa qabiilkuna midahaa intaasaan u sheegayna walaalahan waa aad iyo aad aan waxuna xog badan iyo maal badan uga baxay in maalkaas waxaan ka jeclaalahay in maalkaas uu uga baxo in qabiilka isu keena aan ka jeclaalahay aad iyo aad aan waxuna aan waxaan u mahadcelinaynaa walaalaha gartay khilaafkaas bilowday oo rawr faa ka dhex bilowday salaamaan oo nasalfadoona walaalaha garto ka joogay aan u mahadcelinaynaa waxaan ugu ambaareynaynaa kuwa ka qayb galay fowdadaas ayagoo og gurigooda inay maan doonto fowdada maanta taagan inay gurigooda ku soo laaban doonto ayagoo ka qayb galay anagu ka qayb gali mayna fowdada qabiil hadii aad inkala idin fowdaya ka qayb gali ma laakiin waa idin kala dadaarmayna walaalayaal waa u laabanina fowdadaasi warfaa kuma ekaa doonto waa hadii barnaamijkan aan la joojino wax laga qaban salaabaan oo dhan ay kala gaari doontaa dhaqan salaabaan oo dhan u dhammay doontaa ugaasaan jiray imaam aan jiray suldaan aan jiray nin kasta afar soo wadanaya nin afar wado waayana lama arko nin kasta afar waa diyaarsan karaa gogolna waa diyaarsan karaa hebel xilka waa ka qaadana waa dhihi karaa sidaasaan salaamaan waxaan u sheegaynaa barnaamijkaas inaan lagu kadsoomin inaan salaamaan fowdo lagu dhex bilaabin in barnaamijkaas wax laga qabto oo aan halka rewer faana inaan lagu eegan khilaafka aanan lagu sii waxa weeyaan lagu sii baritaarin oo rewer faana khilaafka ku dhex jira inaan laga qayb qaadan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh walaalaha waxaan u sheegaynaa reer xaaji saleeban meesha reer warfaa shirkii halkaa laga qabtay inaan loo dhammayn oo dad danaqaasa ka leh oo gruub ah ay arrintaa wateen waxaan ogeysiinaynaa walaalaheen reer xaaji saleeman iyo dhammaan dadka dham oo deriska nala ah meesha waxaa ka dhacday arrin fowdo ah oo gruub dana gaar ilhi sameeyey oo yiraahdeen waxaan dhisnay nabadoon waxba kama jiraan nabadoonkii ay ku midaysnaayeen reer warfaa
وكان ومحمد حسن عثمان برتان وحاضر كل هاي وحن أقيسين إن ولا لها لما أنتوا إن وحبك جينا وضوان كل ضوي شو رأورفا مل ولب أو أي شو كان هدي علماء ليهن يهدي عمل ليهن يهدي جناح سليهن يهدي سياسي ليهن يدل يره هدي ليهن يأدوان هدي ليهن أنت با بالأدنك أنت أولي هاي أي ليهن قف ولب ماش أو شو كان سلام يا بعد السلام ماشا شركي كدعي مؤوصا هين شر دغنكا وحقرتكا علماء الدينكا دادكا إهلكا إن أي وحصحان دمان توت أرين كتب المؤوصا هين أرين وحي هيت كتب من قروب إيا داد إسكدر ثانو غلبا ما يلقاك هيني أو دنلية ودغنكا شغل كلا هين أو قفي باد دنقونية كوتو أو كو سياسة قرعان كوتان أو كو سياسة كشفانتا كوتان أنت سوى ما دددوة أيها هايين وحان مركب باق وقود دريا ددكي ريا ورفا إيه وناكسنا إيه لغو قلدي إيه مقع بيانتا لغو بحيي إيه لغوشيغا مقع بيانتا أو آنشرين إيه تبالها لغو قري أيان وحان قود دريا باق إيه وحا أي ربين وإن أي إني كالدران وإن أكال عررتين وإن وحا هايدين لومان وإن وحي إن كدحي أي لومان وإن وحا ودا بحجرتين أي كبحان وإن علكو آدنا إسكو بسو قرمان وإن آدنا عالفك إسكو بسو قرمان وحالين لرهبي إيا لندن إيا أمريكا إيا هولن إيا سويدن إيا نيروبي لوغا سوتكي جعلان لايدين قواما إيا كوفر أفريكا إنتا لوغا يميد جعلان لايدين قواما هين كلا دركينا لو سوتكي وإذا أركتين كلا دركي هلكو مرايو ماشو تاقيها وا أركتين إن وحان إنا لايها نوالي با إنتا كتوبا يستو هأسو الديار قروبو مدني مدى يا إسرادينتا يا إسراعة راورفا إنتي كاقا يبقى الشيء أيام باقا سوشيدين يا مركا كوبات شركات وعددا أنا وحكا الشيء كرين وعددا أن أدوغو دي أحي وعددا أن إهل نحي وعددا أن قرابا نحي وعددا أن حقال إيو والال إن تبوضا نحي لكن لقلدي أو اللو قلدي بين عدلا رامة بين أنا اللو قراعي وعن مركا أقوب باقا إن رامة هاللو قراعي إن أي كسو اللابتان مسلحادة تلكو دون أسوى فريستان مل أي جوغان انتا باقا سأمشيدين يا انتي تقطي انتي تمد او انتا اسكسو عرور ستي اول باقيني الشيقي كلا ديركا خريا ورفايا اسعوتين صليبان نوا أركي ورفانا نوا أركي وحي اي اقوات تشالها يا ناشاء الله اي كي سوغيسا انتا سان كوي قوشا سواق القاليين اقوى قدبيا انتا مركان هلكا هدانا اقوى سوى قدب وحان هلكان اقوى محل علينا يا او كسلام يا دقن كريحة جو صليبان اي ارنتاس سليبان كبلمي يروح اللوغة بلمي أنك النوت هاي وإحنا كبدل منه أو سلطانك وقهر أيان يعني ما شان سلان إيا باغ وقعلين إيا إيا محل علين الله إيا إسكالي محل علين إنتا مركان كسوتاقو نمان كي كاقايب قلي إيا دنليد أحا أو رك سياسات هروق بتي وكدب أرديو أو رك ما أنت دان إيا وكا أركي ركنا أيو يهي أن إسكاح سلطوب وحالا يهي horbay raga qayb kamidhi u arkeen in wixii laga sameeyay iyaku ogeyna waxaan sameeyeen ragna waaba hada loo cududaaraya oo baabuur raran bay iska raaceen ragmadana siyaasadeed oo ka shifmay kale yihiin waree warfa maqaado nin qabiil kala ah inuu siyaasad ka dhaxraadiya ama ayaka mid kamidhi uu siyaasada inta guriga dariishada gacanta ka soo rito uu ka raadiya uma qaadanto wax ugu hagaagi maayaan ayagu ku kala dirayaa ma ahane waxba ka hagaagi maayaan waxaad markana tusteen warfaa iyo qaybsan nimanka ka qayb galay colaada ay reer warfaa u qabaan bayna tuseen waxba ka qaadin mayso waa wada dhasheen waa wiili abtigiis waa wiili adeerkiis waa wiili sadoggiis waa wiili sidigiis waana isku soo noqonayaan insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo sidaas aan helaan inta kadib kullay maamulka galmudu iya mid ka degmadaba ayako reer warfa ay isleeyihiin sidii ay rabeen ma ayna yeelin ay hadana waxay ka go'aansadeen inay ka afaystaan oo ay ka warsugaan bal waa dad wax garta waa dad masuuliyeena waa dad maamul u shaqeynaya waa dad miraayadii dalka haday galmudug joogto iyo haday joogto degmadaba miraayadii la isku eegayo ka wada talinaya waxaan ayakana ka sugeynaa siyaasiyiintaas
iyo maamulkaas inaysan sidii reewarfa ay ka rabeen oo la yiri arinta uga shaqeeyay inaysan uga shaqeyn ayakana waxaan ka rajaynaynaa raali gelinna inay ka soo bixiyaan qabiilooyinka nooga dambeeyana ay sidaas oo kale yiraahdeen ka jooga tan raali gelin ka soo bixiyaan ninkii xooga sidbaday ninkan hadda sidbanayna halkiisii ku mahadsan yahay ninkii xooga sidii ka dhacdana intaasan ka rajaynaynaa inta kadib ee dhaqanka reer Haaji Suleeban waxaan ugu baaqaynaa sida aqyaartii horeba ay u sheegtay een wiil ama 2000 ama 3000 ama 4000 ama 5000 weyn ayaa dadka haduu marada dhaxda ku soo xirto ma jiro ninkii inta kontonkee taba yara waa ka qaado hadda waxa ila tahay waa qorshe cusub ragana raamahaas wax ka soo garaacay Saleeban oo dhanayna u taala ragii wax ka soo garaacay ee dhaqanka aha ragii ka baaqdana warfa uma ay sadanayna magaca Saleeban oo reer Haaji Suleeban iyo mid ka ka gobolka waayo ummadu haday weeyso wax xogaana haday weeyso ummada la deganina waa ku wareerayaan ayay ku isku wareerayaan waxay markay u daneeyeen ummada reer Haaji Suleeban iyo mid gobolka la deganba intii tiri balanteeni horan ku fadhina anakuna uga mahal celinayna kuwa qafududaaday oo xawaaruhu la tageen oo ragmadan kalaha waxaan leenahay Allahana in ka soo hanuuniyo Saleebaanna gogol u dhiga dhaqankii aad uga baxdeen balantana gogol u dhiga kana dawad dhiiba kana mag dhiiba intaasan ayakana u jeedinayna hadii Ilaahay yiraahdo dhinaca maamulkana hadda sidaas oo kale ayakana sugeyna sidii aan islahayn maamulku waa ku haboon tahay ma aysa ka marin haday dawladda tahay haday degmada tahaba laakiin waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo inay markan kadib u xaydo doonaan meel wanaagsan ku furi doonaan waa soo haray nimankii bamkan waday oo keenay inta bam dhandhax dhigeen ayay naga tageen horta marka koobaad hadii kala furfur iyo kala jajab wax lagu qabanayo dalka waxa la yiraahdaa maxamed siyaal baraha u tagtay toorisana markii uu dalkii ka baxay maxaa ka dambeeyay hooyada in lagu hor kufsado naagtaada in lagu hor wato maalkaaga in la qaato in lagu agdilo horta wax la burburiyo waxaad ogaateen waxaan falcumahay inay iska iimaaneen marka koobaad waxaan marka leeyahay saaxiibkay ninkii dhiiqada looga istaagay oo bamka loo istaagay waxaan maleynayaa dadku waxa la yiraahdaa hadii ay arkaan oo masab haday arkaan waxba ka qaldame hadaysa wax ka qaldamin nin aad iyo aad u aqli badan culumana ah Eheluddin ah nin hadda dib jira aan ahayn ayaan u maleynayaa kuna aqaana aqoon dheerna waa u leeyahay horna waa ugu sheegay haddana waxaan ka sugeynaa in barnaamijkaas looga tilaabay ee reewarfa inta bamka la dhaxkeenay looga dhaxtagay si kaloo la yeelo markii la waayay la yiri la isku gubo in uu aqli warfaana ka gadma gobolkana ka gadma Saleebaana ka gadma ayuu la imaad doonaa oo waa iska badbaadi doonaa insha Allah sida aan ku aqaano aqligiisa iyo ra'ligiisa hadaan loo dambeyn intaasan asagana baaqahan u jeedinayaa bayqadaas lagu dhaxgeliyay saaxiibkay oo iska caymi warfaa ugu tur diintaada ugu tur dadkaaga ugu tur dunyadaada ugu tur gobolkan aan deganahay ugu tur qarabaad ka qayb gaadan ninka qayb qaata ma ahid firna uma lihid intaasan asagana leeyahay waxaan hadalkayga marka ku soo gaban gabeynaya carabkaygaasi intii uu gaaray oo dalab uu ku gaaray anoo waliba isxakamaynaya oo tolkay waa jecel yahay gobolkan dadka ku nool dawladooda waa jecel yahay maamulka degmada waa jecel yahay dhamaantood ayaka waxay ku tiraan carabiyada in haday maamulka tahay iyo haday degmada tahaba ama ha fiicnaadaan ama ha u xumaadeen waa dawladoodii in carabka laga leexiyo ayaka sidaas amray qabiilka amray intaas marka haday amreen anaguna waanu aqbalnay waa yeelnay laakiin sida ayakuna maamulkooda iyo dawladoodu ay qabi dalka reewarfa ee meesha fadhiya ay ugu tureen ayakana waxa la rabaa waxay ugu turi lahaayeen oo ay hadalkaas ayakuna uga bari goy lahaayeen ayakana xaggooday jirtaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin